horta wiilkan dhakhtar buu yaalaa kowde haye ilkaha bakeri baa lagu dhuftay labada ilkood waa liiqliiqanayaan maxay tolay ayada ku dhufatay luuqta way jeexan tahay lacag $3,000 bire loogu gelinaya ma fahantay wiilka dhakhtar buu joogaa telefoonkana waa laga qaaday telefoon ma haysto kowdhaha gabadhan iyo wiilkan iyagaa istoortay kowdhaha iyagaa isjeclaa anagu waan caawinay waan dhisnay wax walbaa loo qabtay meel baa la dejiyey anigu dumarka markay uur yeeshaan qaar baa uur ku dhibaatoodo macnaha xanuunsado oo iska dhibaatooda anigu wiilka video cameran toos ugu wacay wax layga sheekeen iyo wax ilaahayna wuu arkaa qofna uma eexanayo iyada saadkeedana weli ma dhegaysanin laakiin uma rabo inay dembi halka iga raaco laakiin waxaan indhahayga ku arkay wiilka markaan wareysanay wuxuu dhahay horta wiilka kuwa niyuusyada dhankeenyo xalay way u tageen waan u diidnay waxaan ku nidhi wax aad usoo fadhiisan karta gabadha iyo wax kamero oo lagaa duubi karo iyo qof kuu imaan kar iyo qof aad u jawaabi karta ma jirto ma fahantay okay gabadhan iyo wiilkan walaalayaal waxay gudaha iyagu labadooda shaqsi markay ahaayeen ay isku qabsadeen anigu dembi ma ka sheegi karo oo ma dhihi karo wiilkaa saxsanaa iyadaa gardaro badan laakiin waxaan arkay wiilka inay gabadhu ay uu dhahay markay kelmad markaan qof la hadlaba intay maseerto inay xataa biyo kul ii karkariso dhahay ma fahantay wiilka walaalo wuu diidan yahay xiniyahay wax kaga dhufatay way garaacday dhowr jeer bay dishay way qaniintay intaasoo dhanna umuu gacan qaaday markuu soo xiri gabadh uur leh oo dhibaataysan maxay tolay ma rabo inaan dhibaateeyo oo kama tegi karin okay maxaad markaa markii ku dishay gabadhan ay nambarka ugu horreysay kugu dhufatay aa uga cararweys wuxuu dhahay qof walba wuxuu leeyahay gabadhii today kaaga soo go'day reer ama kaaga soo tagtay nin ee waxaad ogaa iyo jacayl isla soo marteen miyaad ka dhaqaaqaysaa waa maya okay gabadhan iyo wiilkan dhibaato wuxuu kaga maseeriyey anu ma ogin inuu ninkani dee uu gabdha intuula sheekaystay taa anigu kuma dambaabiyo oo ilan waa nin reeg anigu uma danaanin karo laakiin wiilkan gabadhan inuu ay macnaha aad ay u dhibaataysan tahay aan dareemi karaya gabadh uurla inay tahay oo dhibaataysan then wiilka wuxuu yidhi wiilkii markay hadda ugu dambeyn dhowr jeer bay dishay isno only maalintii dhaweyta dhowr jeer bay nabarro ku dhufatay hadda heerku isaga iyada dhalay waxay ku dheheen intay gabadhani ay dhibaato kugu samayn lahayd ama aad u dhiman lahayd dhiigaaga ma rabno inaga tag ka tag bay ku dheheen iyada heerkii dhalay mabaanti gabadh isaga markaa adeerkii ruma dhalay ayaa soo kaxaysay dhakhtarka geysay telefoonka ka qaaday ku tidhi gabadhaa didanba uguma noqonaysay intay ka dhalayso xaaladdu ay sii noqonayso gabadhii way soo hadashay maraykan bay wacday group chat familkay wacday qof walbay wacday waxay tihi ninkayga inaa arkaan rabaa waxaa lagu yidhi ma arkaysid ninkan dhibaato badan baad ku samaysay gacanqaad badan baa ku yaala waa la idinkala badbaadinaya gabadhii waxay tihi ninkayga waan jeclahay inaan arkaan rabaa arkaan rabaa marka markay ooyaysa ilaadaha wuu iga tegay daqiiqad ka hor gabadha wacday ee maraykanka joogtay baa aniga telefoonka iskula hadalay waxay ugu tiri way isoo wacday waxay ugu tiri tiri haddaan ninkayga la itusinaynin walibana inay dhakhtarka tagtay damacday waxaa lagu yidhi no haddee wiilkan dhibaatada nabarada ku yaala waa lagu riboot garayn haddaa imada ha u imaanin isna telefoonka laga qaada mabaanta gabadhii waxay tihi maadareyaal waan isdilayaa oo sunban cabbiya haddii ninkayga la tusi waayo oo markan sunta cabbaysa markaa in isaga la tuso dartiiba waxaanu samaynaysa miya waxay u samaynta inay ninkeeda aragto oo ay ninkeeda u tagto okay inaadar markaa gabadhan haddii waxbaan imweydiinaya gabadh soomaaliyeed ba hadda ka hor nin gubay markii gabadhii la gubay shan caruur lahayd soomaaliya dhan way qayliday waxay tiri allah gabadhan iyo wiilkan imaadareyaal wix aynaan ogeyn oynaan aqoon u lahayn anigu ma dhahay wiilkaas wa saxsan yahay because markay isqabeen wuxuu ku sameynaya anigu allahay ka alle ma ogaan kara laakiin wuxuu yidhi been naftiba ii keentay sidaa kelmad markaan dhawo ay kontaroolaysaa telefoonkayga baadhaysa markay cadhootana gacanqaadka cuyir way kasoo horeysaa saasuu yidhi ma fahantay marka in maadareyaal gabadhan waa lala hadlay waxaa lagu yidhi waa lagu aniga kula hadlaya dadka lacagta biilka u dirayaan ku jiray waa lagu biili waxba ma kaa xumaanayaan meeshaada joog ilmahaaga dhal hayso ninkan hadda ade momtiga sabrid ha laydinka kala dhigo oo adiga sidii lagugu badbaadiyo ah isna lagu badbaadiyo marka inaad ero cabdiraxmaan oo bare waan ku soo wacay waad iga qaban weyday ma rabi inaan publicla hadda aniga gabadhan waa gabadh yar oo inaadeerteya oo walaashay oo uur leh inaan ka daba hadlo ma rabin wiilkana wallaahi oo bilaahi 25 qofan group kusoo saarnay waxaa lagu yidhi adduunku xag kale hadduu ka ragmado tiktok iyo social media ma soo fadhiisan kartid kuwa newska anagoo telefoonku nagula jiro kuwa kenya
ورياش عدن يا أي مادة جودة أنا أكون إلى النو ما الله اللي كران ومن الشيكر أفاريزة وين أختار بنا كتيرة ها ما كان دقيقة سؤال بنا دار كويدين يا ها هو يسأل بلاد أو أورالة تمر تين تالي جاي نين كدي لسيس دا وقول أوعس حقيقة كان تمر كا وحكا كانت ولا له مركان انغو ان كو غان قادن ان كو تريو ادغنا اد حنقلد وحايس يغو دفتو غوردو غورد خوق بدن اور بيلاده لكن اني وح وحربتي كو دفن كرتا الا اسك اسك ما عابني اسك ما علني ما او غان قاد يا موقتا ما فهمتي وحو يري ان ادر مركان ددكي ان انت وحانو ديمن يداي قنيده هلكا قاداتكي كغا تالو واي sawtan aad waxaanu dhannu ku adkaysay wuxuu yiri maanta dhan daqiiqad wuxuu yiri markay ay wax ugu dhufato next minute way bararna saaxiladaha ay ga tagin mid labaad anigu dhahay gabadhan macnaha waxaan isla soo maray dhibaato iyo de untiyo dhan ayaan xurmeenay inta soo dhan ummada dhan waxay leedahay ka waxe family geedaan ku dhahay xadi way la soo haleen wiilka go u noo yimaadeen waxay dhayn gabadhan wiilkan hala kala badbaadiyo iyadan xumaan jirna daryaal on xataa la dhin gabar fur gabadhan waxa aan ma u furi karo wax xumaan lagu ma sameeyo gurbey joogtay gurigeeda uu nabad qaba lacag wala siinay wax walba anagu ma niin dadka walaalayaal dadka maartay ayna xaq xaqta walin anuu waan ka dhimanaya gabar Soomaaliyeed inay intay public soo fadhiisato ay dhahdo maanta istilaya gabadhan waan ka aad bay dhibaysaa ma fahanteen inay gabar kale ku qabatay iyadu ay ku aragtay ku qabatay arinka ma maqashay taasina dar asagu waa bilaa aadan haday gabar kale ku qabtay oo ku dhaho today war ma gabar kale lagu ku qabtay heede isagu wuxuu dhaaya waxba la iguma qabanin soo anigu taas anigu marnaba taas anigu ma dhaxgelayo laakiin hadda xaaladda ay gabadhan ku jirto wiilkin iyo gabadhan in la kala badbaadiyo oo hadda at the moment tigan la kala saaro heede ayaa walaal yey muhiimadu tahay ما فهمتي قاعد ما قاعد ننكي إلوب إلوا وأنا أركو وإن اللي يجي وأنا أركو نوبل هذا أنت أي صنط وعبس وأنت المدرية يو يجتري محتاج دكتور بيالاي هواي هذا ما كان حلا هذا هاي سقدر تيسة ولا كلنتو وهاوشان سدان هاوس مسير بعد لا هذا gabadhani masayrki wixii koos garee fiir abdulrahman walaal waxay ku qabatay iyo waxay ku ogeyd walaal anigu ma ogi oo ma dhig karo wiilkan uu saxsan yahay waxa may ku qabannin in uu ka masiri taas ilaahay ba og anigu bil aadan banahay waan ogahay every story they have a side story kasta side kii ay leedahay ma baantay adiga degan ha inaad waxaan ku jiray waxa weeye adiga nin baba ku qaba ka soo qaad ha ninka ugu ah guriga kula joogo waxba kugu sameeyin miya iska dilaysaa marka may qofna ma dilayo laakiin maxaa keenay fiiri imisaan nin naag ku qabatay imisaan nin naag en oo kama seeriye imisaan naag naan la guursaday daawala dilku solution ma aha maya maxaa keenay kara wacal hadaan taaba ku qabay waxa keenay kara naag buu shukaansaday waaba boqol baa dhacday boqol nin baa naagood markay ay u riyalato aad naaga shukaansado raaca macnaheedu ma aha inuu inay ay wiilka ay xiniyaha ku dhagto inay qaninto inay macnaha ay jabiso lugta ay kaga dhufato en bir tem taas walaal ma aha solution waxa weeyaan uu ku xumeey isaga ku xumeey adoo uur u leh oo xaaskiisa ah ummadu way kula arkay waa caad si cad banaankaas yad ka mari kartaa ma fahantay waxa u soo dhex public haddii inta soo fardhan kartaa way bi xumeey laakiin aadar in la istilo oo intii la istilo 1 minute ka badina ay dhahdo en maxaa en sheekadani way aan gabadhii sidii in ay dhahdo en was dilaya hadda muhiimadu waxa weeyaan gabadhan inay asagana walaalo intii hadda admontin lagu soo celiyo ay wax ku dhufan kale oo de on wiilkani dhigeeda in ku gelin asa iyaduna ayna sun cabin marka ilma adaryaal hadda wiilki telefoonka waan ka qaadnay wuu ku baxsan yahay social media inuu fiirsado hadda wiilki dhaqtar yaala oo isma tiisiyan oo gabadhiisu isjeclayeen iyo family-giisa problem ku dhacay masaxba buqul ii kuntum qof intay daaqad soo qabsadaan waxayna ogeyn inay maanta dhan falanqeyaan bigaad aniga waxa ay gubaya ma aha inuu aniga family-gayga yes waa family-gayga ayadana waa family-gayga gabadha aniga qabiil ahaan qaraab aanahay ma fahantay habareer baan u ahay haa umaleen inaan aniga ninka xidsanayo ma fahantay laakiin buqul ii kuntum wax oonan aan dadku ogeyn had ya dad ma halkan iska falanqeynay waxaan ogeyn ana wiilka kaamiradan ku arkan ku dhahay nambarada ku yaalay waxa ku yaal qiyaamahan waa inaad walay soo taagaya iyo qiyaamaha isagu ma ku sheegay sababtay gacanta ugu qaaday mise way iska keydishay buku maya wuxuu yiri nooc min control
ما فهمتي لا ما هاللي كرو ما قف وعين لحدا كو حيلها ذهبي وايقتها كسان ناقبة قرصنسة ناقبة وحنسة لكن أنا أقول ستيل قروشة إساقة تاع مكوسينة بكوس أنا أقول أي مو أغان كرو رونت الصحراء اللي بدو دمرك قريو كتشيران يقبض أسي وحا أي أراكتي أنا مو أغان كرو ممكنسة وي ها لكن هذا البروبليم كبير جدا حالة صوتي لهيد الكاي كذا هذا السي وحنا كنا فاتي جرافة لوك باتشت هذا نوع على ونغلقنا يا ما راح اسمع له ورقة اسمع له لا بلاي الكود ساس يسارين وحبا ما حد ساس لو قال قصر رديا وحبا ما هو كسر دعين ما بقول زي كنا حالي لكن واحد نتيل لوك باتشت تبى نتيل لوك بكتشبيس لوك كود هذا لوك كود أنا مركي هرد هذا البالي شيء لكن هذا ويل كمان صار كإن هذا لأن واحد نداي كوار كهذا كل شيء يا ما مغلسا الكه وارون لوضع الكود ويل كم صارنا الكو بعيا اللوج اللوج لي وعو بعيا إن اللوك تاس وايد اللعضي بربا لقلني يا وحصل ده وحوس دار ده دبعته دي emotional يا وحول بproblem كي يسقى نختار شيء فانك عكرين حتى حنيها نبراك فيا ما فهمتي أو حبا يكون دفته ويل كده اختار كهذا من المينت بالقاعدة يا إذا مركا سدام مركا قف ساس حتى الشكل فلنقين أنا وحن إذا إنتي دنا هبة ما دام ما عندها الشكل حساسة at the moment تجن وده بدنا وحبا أغينو إسكت داي المدريال قيامها والإنسان إنسان استجند أنا قبرنا أنا وحن لوسمي مو أغي ما أنا أغي لني قبرنا أنا خبر بانو إسكت يا يا ضب صار كان يصير كان فاميلي جي جوين وفهمتين لكن المدريال قبرنا أس أرين كذا واسدى ساس أقول عادي هذا واحد تري أنا إسكت ليانا ومركل جوي اللجومات الصينية صابت الجوي اللجومات الصين